بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين أما بعد ما أنتوا أربعة ثلاثة بش ما أنتوا ثلاثة بش هنا تأفرج تونج أكتوبر واحد إنه هلكم كقول صنع هاي هنا إنه حقا أفتي منه برشدة غير سومالي لان أما ضدك وراكم بلها بدك جي مادان وأنو أفتي منه مرمضان يوم قرن ساي حارض أبور كان ذلك جودي سكتيرة سياسي كا يعني وحقا كيفتي من وحكا هذا يعني أنا جو ديوان قلنت هي الدورة شدة متكم مهم أه وضل كان هي ضد كان مهم وا أصل الله وصلق وصل ما يكره جوابت واحد نغنى سا كل كا نرجع له لا قيل لما على بالي مركز ديوان قلنا سكان وصحة ورئيس سومالي لنا إسكارتو لهلو إيه إيمان إيسا دورش حلال وحرع وميشي دي هايساتا وبرتر كمالي ردانتا وركا وحاوية واحد مهيم إن هورت الديوان قلنت سيدا يدل لو فهم والديوان قلنت وضانيقي وحياما بضان بيحان بارسانتا ما هاتاين صراحة إيا كار كان محان كورا داي ودوين كان لغو مرأي وحيا حان بارسانتا وحياما بضان فهم الشيد كوردان بيحان بارسانتا waxaan hanbaarsan tahay dhalashada iyo dhimashada guurka furniinka maxaan ku jiraa waxyaabo badan bay haysataa oo ay hanbaarsan tahay oo soo socda marka waxa la Soomaalida waxay tiraahdaa mar qeyd qeyd baa loo maayraa maradii saddex qeydka ay Soomaalidu xirin jirtay mar lama wada maydh karin saddex qeyd bay ahaydo qeydba mar baa la maayraa bay oran jirtay waa farsamayso kulba awooddaadu intay tahay qabso weeye marka waxa ka hadlayaa nimanka ciladeeya diwaan gelinta ee wax ka sheega ee dalka maxaa ku raadeey kolba barnaamijkii la soo qaado wax ka sheega oo hadii meel wax ka dhacaan inta adduunku waa dhibaato way dhacaysa mushkilad weeyaan way socotaa khasaarna way imanaya faa'idana way imanaysa xumaan baa imanaya wanaag baa imanaya dhib baa imanaya batal ciidamada jiida ku jira oo kale ta hawl bay ku jiraan dagaal bay ku jiraan oo cadow bay safar dhaano rag wax kale qayb sanayaan iyo hor fadhiya haddii wax ka dhacaan ragba wax ka sheega dadka wax ka sheegaya waa dad waaweyn oo hoggaamiyay siyaasadda hayo iyo xisaabta mucaaradka ay qaranka labaduba sidii wax loo sheegay iyo wixii la sheegay midna ma sheegan waxa la yiri timahaaga qaarna hoos baa loo xiraa qaarna kor baa loo xiraa dalkana wuxuu u baahan yahay turid in loo turo turid siyaasi u baahan yahay turid dhaqaale u baahan yahay turid samcadeed buu u baahan yahay dadka hadaba diwaan gelinta wax ka sheegaya ee hoggaamiyaha siyaasadna haya dalkan uma turayaan baan leenahay u turaan dadka oo kulku diwaan gelinta wax ka sheegayo ama waa fule oo waa fule siyaasi ah oo wuxuu ka cabsoonayaa maxaan kuraa codka u bariteeli doono ayuu kalsooni xuma ka qaba ugu waa fulahaasi ama waa inaan muwaadin ahayn baan oran karnaa ka isaga intaas aan ku safeynana kuwa wax ka sheegaya maxaan kuraadaa xukuumaddan iyo dalkan iyo maxaan barnaamijyada kolba xukuumaddu waa doon waxaan leenahay sida in la dhaliiltamo oo wax la dhaliilo oo wax la toosiyo lama diidano habka aynu qaadanay baa fasaxaya oo qofku inuu wax dhaliilo fikirkiisa cabiro qoraal ku cabiro media ku cabiro lama diidana laakiin sidoo wuxuu sheegaya waa inay tahay si wax saxaysa oo wax dhisaysa oo waxba duminay matala ninka oranaya ee siyaasi ah ee imkana siyaasi ah kursi siyaasi ah fadhiya ee oranaya ciidamada waxaan uga digaynaa inaanay isku haleen xukuumadda waa cod baxay oo qoran oo la yaqaan waa nin mas'uula ninka oranaya maxaan ku jiraa xukuumadda waan la dagaalamaynaa quriyo soo qaata oranaya ee hunguri siyaasi inaa haya waa ninkaasi waxaan leeyahay waa inaan turayn waa inaan siyaasadda aanay hunguri ka hayn waa inaan maxaan ku jiraa wax badan oo aanay u muuqanin kuwa sida oranaya oo kuwa aan leenahay dalka u tura oo waxa weeyaan dalka waad u dhalateen waad wax hunguri siyaasadeed baa idinka haya hamigiina maxaan doonayaa inaad xukuntaan waxaad u socotaan waa kursiga kursiga nasaal laguma hantay wadada hagaagsan ee saxa ah in loo soo maro waa baaqan soo jeedinayna kuwa kale xaalad abuurka sameynaya ayaa oranaya xaalad adag buu dalku maraya dalku xaalad wanaagsan buu maraya alxamdulillaahi rabbil caalamiin roobka afarta dhinac bay ilaahay inooga do ilaahay bay noo nimceeyay nabad baan haysanaa caafimaad baan haysanaa meel kale wax aanu ka jiraa ma jiro meel kale dhibaato ka jirtaa ma jirto shaqaaqooyinka jiraana waa naga sharaf naga shino caalamku iyo adduunyadani dhib baa loo abuuray raxana waa loo abuuray adoo nimca jirto dhibina way jiraysaa halkeegii unba la raadinayaa halkeegaana lagu jiraa wax dhibaato jiraana
مجران إنه لشة هي إسريح ريحاني سوح ولا كله ريحانية وحنكو قبل قبينا يا ضد كان يا ضل كان وحويا ضد أباهن إن لا ترى الله تأكل إياه وقدرت هيك سنة صح الله مرة سومالي لا أنتنا نبص الله عليه نبص الله نما ندي بكو قاعدين سومالي لا مجرتو عندي بس سومارين نما دقالة كذا بربورين مجرو نما عرضة كذا نما نني مجرتو نما محاكو راي وحي سيكو وين مجرتو هذا نوحي للدون يده وحيد على حرة يضل حرة يضد حرة شرعي با شقينا يا مملكي با شقينا يا محاكو راي هذا أمضي با شقيسنا يسا وحكا سوى كبان انا نبردي نقو قاري قبل نبطانك ما افرت لنا عبنا وي نقا كابي سايو وي وحان لاهي وحان وي دي ادونك مرد ما دي ماشي دي بسعوطا مركا وحان لاهي دلكن هلا ايمان سدو تدك وحشيقي انا سيصحاو شيقان وحصحان ها شيقان وقتي قيقي ها شيقان ماشي دينا حكا شيقان واد ما سنتين وبالله توفيق.